Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Kenya, Marwa Rajana Omama, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliland aanay marnaba dalkooda weydiisan aqoonsi, isla markaana aanay wali u soo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Wasiiradda ayaa hadalkani sheegtay mar ay ka warbixinayso colaadda muddada dheer ka socotay dalka ay jaarka yihiin Ethiopia. Waxaana intaasi ku dartay in Kenya ay Soomaaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay daabacday warbaahinta BBC da oo soo xiganaysa hadalka wasiirkani. Omama ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Kenya aanay ilaawin Ethiopia, oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula dhaqanto una adeegsato diblomaasiyad dabacsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalkaasi. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo kadib markii baarlamaanka dalka Ingiriisku ay toddobaadkan gudihiisa dood dheer ka yeesheen qadiyadda iyo aqoonsiga Soomaaliland. Dood oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa mudanayaashii goobjooga ahaa ay isla qaada dhigeen sida ay dowladda UK ka yeelayso qadiyadda Soomaaliland, waxaana ay socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Geoffrey Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay mushinka ka doodista aqoonsiga Soomaaliland. Geoffrey ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukuumadihii kala dambeeyey ee mashquul ku hayeen sida ay dunida inteeda kale uga keeni lahaayeen aqoonsi dowladnimo, balse waxaan ilaa iyo hadda la macnayn karin halka uu salka ku hayo hadalka wasiiradani.